magaalada caasimadda ee Muqdisho dib maanta waxa ugu soo laabatay wasiir hore Maryan Qaasim Axmed iyo wafdi ay hogaaminaysay iyadoona dhawaanaan ay ku maqneen degmada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ujeedka safarkeeda halkaas ay ku tagtay ayaa ah shaacinta musharaxnimadeeda xildhibaanimo golaha shacabka waliba kursiga tirsigiisu yahay 194 waana markii ugu horeysay ay xildhibaanimo isku soo sharaxdahaas yeeshee xusid waxaa mudan in dhowr xilal oo kala duwan ay ka soo qabatay dowladihii dalka soo maray intii ay ku sugneed Baraawe waxa ay kulamo la qaadatay bulshada qaybaheeda kala duwan waxayna kala hadashay sare u qaadida horumarka degmada oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii ay ku heli lahaayeen adeeg dhameystiran sida waxbarasho caafimaad iyo baahiyaha kale ee halkaasi ka jira caqabado badan inay ka jirto degmada ayay sheegtay musharax xildhibaan Maryan Qaasim si wadajir ahna looga gudbi karo haddii ay shacabka ka hesho garab iyo taageero buuxa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa xilli ay bulshada ku dhaqan Baraawe la hadlaysay intii ay halkaasi ku sugneed dib u dhis balaaran in lagu sameeyo garoonka Baraawe oo haddii uu roob doo xitaa aan laga duuli karin lagana soo degan karin sidoo kale waxaa dib u dhis u baahan bay tiri inta u dhaxaysa garoonka iyo xaafadaha oo isku jiro 8 kiiloomitir waana mid aad u burbursan wadadaasi taas ayayna si wadajir ugu shaqayn karaan bay tiri shacabka oo isku duubni sameeya meelna ka soo wada jeesada tagitaankeeda Baraawe ay tagtay waa markeedii ugu horeysay waxayna ku qeexday inaysan u baahnayn kursi iyo lacag toona kaliya ay rabto inay midoobaan dadka reer Baraawe waxna wada qabsan karaan lacag uma socdo kursi uma socdo waxaan rabaa ilaahay inaan ugu dhawaado idinkana codkiina inaad iigu kaalmaysaan muhiimadaas inaan guto Baraawe waa magaalo taariikhi oo qadiima maantana calool xumaad ku dili sida ay tahay siday u baabacsan tahay magaaladan dhaqaalo weyn fiir dekada uu ka soo qaba Baraawe Mombasa waxay isugu jiraan ma u baahdin waxaa la bartay burburkii culture ah tuugsi ma loo baahna arag dekada garaca dowlad ma dhisay dadkii lahayaa dhistay waliba tana more strategic dekada Baraawe anaga hadaan u istaagno dal iyo dibad reer Baraawe marka aan leeyahay qof kasta oo magaaladan ku nool ani hadda waxaa la dhahayaa gibil cad soo maaha walaalahan shangamaas walaalahan maxaa tiri qof walba oo magaalada jooga waxaa idin weydiiyey jid fiican isbitaal fiican biyo nadiif ah iskoolaad jaamacadaha haddii la helo mahal qof aa ka faa'iidaysan mise bulshada oo idin marka maadaama wax bulshada idin ay ka faa'iidaysanaysaa dekada fiiri waxbarashada fiiri caafimaadka fiiri Baraawe waxaa yaala caqabado badan laakiin isla markaas waxaa jira fursado badan oo ah meesha ay ku taalo badweyntan India Baraawe waxaa lagu yaqaan farsamadii aawe kabaha boorsooyinkii wixii aawe suuq geyn loo helo dhalinyarada shaqaalo la shaqaalaysiiya marka ilaahay waxaan ku mahadinay inaad ii marqaati kacdeen xil Soomaaliya markaan u qabtay la ii jarribay oo aan wax fiican qabtay haddana intii aan rabaa marka codka hala dhorey gibil cadaare 4.5 ka waa laga bixi doonaa Baraawe waa caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana magaalo qadiimi ah dibna u soo kabanaysa haddana ay ka jiraan caqabado yaryar madaxdu waa kuwa iska indhatiraya xaaladaha ka jira halkaas waxay martigelin doontaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo galaya Koonfur Galbeed iyadoona ay dhowr kursi taala halkaasi Faadumo Cabduqaadir Xasan raadiyaha iyo TV-ga Dalsan Muqdisho